السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أو ناكسن داوداش يقطحن من الوضع عالم ككجوكتان يسوى البؤاد نولا سعوتان وحانا كسر دباتان داوداي ورق يقدم بيه قبل الله دي سوال النقصو قاري وعلا باتكلا سعوتان بوغا يوتوب كا داوداي هدية تايمر كاد كور ريسيو النصو بوغاتي وحان كاعوصانا إن آدان إقهل ما من سبسكرايب قبل الكافرو سي مقالة دان سوء قلنا هادو نغطو داوداي ورمر كاسيه لأسحاب تهدو اللو داي كرتا waxaan kula wadaagay kartaa baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho sida Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter iyo Google Plus sidoo kale wixii afkaar ah qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa waadna ku mahadsantiin sida wanaagsan ee aad mar waliba aad nagu taxantiin waa subaxnimada jimca ah taariikhduna ay ku beegan tahay 19ka bisha 7aad ee July sanadkuna waa 2019ka daawadayaal waxaadna ku soo dhawaataan qodobada wararka ugu doorkaroon ee xilligan ee ku dhawaad 100 askari oo la dilacsiyay gudiga doorashooyinka Jubaland oo kalsoonida lagala laabtay qaar ka mid ah beelaha galbeed oo ka soo horjeestay gudiga dib u heshiinta qodobadaasi qaar kale ayaa ku daaban doontaan aan ku bilaabay daawadayaal qaar ka mid ah musharaxiinta Jubaland oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa shaaciyay in kalsoonida ay kala laabteen gudiga doorashooyinka ee maamulkaasi musharaxiintan ayaa tilmaamay in ay xubnaha gudigan ay garab u yihiin madaxweynaha iminka xilkiisa ka sii dhamaanaya Mudane Axmed Madobe isla markaana ay u ololeynayaan sida ay hadalku dhigeen sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen in ay hareer mareen habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Jubaland iyagoo markaasi sheegay in ay waajib ahayd in korjoog ay ka noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha caalamka waxay yiraahdeen kalsoonidii waan kala laabanay gudiga doorashooyinka Jubaland hadii doorasho dhacdo natiijada ka soo baxdo ma aqbali doona ayuu yiri Cabdiraxmaan Dhagare oo ka mid ah musharaxiinta isbeddel doonka u tartamay xilka madaxtinimada ee doorashada Jubaland arintan ayaa ku soo aadaysa xil shalay gudiga doorashooyinka ay soo saareen shuruudo adag oo hor dhigay musharaxiinta sanadkan u tartamayo xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubaland isdiiwaangelintan ayaa shalay si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Kismaayo taasi oo ku eeg berri oo sabti ah oo ay taariikhdu ku eegtahay 20ka bisha 7aad ee sanadka 2019ka waa kuwan daawadayaal qaar ka mid ah musharaxiinta oo ka cabanahayay sida ay wax u maamulayaan gudiga doorashooyinka ee Jubaland ee daabasho wacan kulan degdeg ah oo maqribnimadii caawa ay isugu yimaadeen midowga musharaxiinta Jubaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayay gabi ahaanba ku qaadeen jadwalka muddeynta diiwaangelinta musharaxiinta iyo shuruudaha looga baahan yahay oo maanta ay soo saareen gudiga doorashada iyo xuduudaha dhammaan musharaxiintii goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay gudiga doorashada inuu yahay gudi doorasho oo hal musharax u shaqeynaya isla markaana ay kala laabteen kalsoonidii ay ku qabeen waa sida ay sheegeen sida ay sheegeen murashaxiintii ugu horreysay madaxweynayaal ka hadlayay arrinta maanta soo baxday ee ay soo saareen gudi ku sheega waxaad moodaa inay rabaan gudigaas gacan kurimiska ahu inay sii qasaan nidaamka Jubaland oo ayna waxba ka harin bay doonayaan waxaad ku garanaysaan qorshaha ay maanta soo bandhigeen ku hadleen waa qorshihii baarlamaanka cusub ee Jubaland u yeelan lahaa gudi doorasho oo Axmed Madobe samaystay qorshe inay soo bandhigaan ay lahaayeen ma ahayn waxaad garanaysaan marka qaabkay u soo dhigeen ha ahaato ama shaqada aysan lahayn oo ay galeen ha noqotay macnahaas waxa weeye waa gudi loo sameeyey in la qaso nidaamka Jubaland iyo inay doorasho xori xaala ka dhacdo nidaam loogu samaystay weeye waxaan la aqbalaynin oo marna aanay yeelin waxay tahay waan diidanahay gudigaas gacan kurimiska qoraal uu soo qoray iyo nidaam uu soo dejiyey marna ma aqbalayno namana quseeyo baarlamaan gudi doorasho oo hal musharax u shaqeynaya habraac hal musharax u shaqeynaya odayaal dhaqameed gacan kurimisa hal musharax u shaqeynaya baarlamaan la soo xushay oo hal musharax u shaqeynaya goob doorasho oo hal musharax u shaqeynaya ciidankii amniga oo hal musharax u shaqeynaya wax aliyaala wuxuu sameeyo iyo waxa uu ka shaqeynayo iyo wuxuu soo saaro kolomo ogolaanayo taas waa qodob qodobka kale waxaan u sheegayaa uga digayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka inay indhaha ay ka qarsadaan waxa ka socda Kismaayo waxa ka socda waxaan u sheegayaa hadda inuu ku hanjabayo maamulka ka jira Kismaayo inuu laayo la dagaalamo
مشرحين تا كسران كسماية كسران لوغو هنشبهيو إن للايناي لوغو هنشبهيو وحاليا هاي دور شحر يا حلالة أنقا قبانين قدي هبراع نبا سوسارت أو دور شنا أنقا سمين دون إن شاء الله تعالى وحاليا هاي إنتو هارا صاحبة دي بان كورا حسنا إنتانا وان هوري وان ماي وإنان عدايا وكو كوبو أيام مارت كنت لقلي والسلامة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله أما بعد شركة جرائد وحكو ساب سيهاي إن أنا نقع برنا درين كيجا كدي مركي أي كسر ضو بحام قرالو في رقمه كسر بحاي جودي كشاجة دور شذا في حدودها جوبلان جودي جاس خرايب أنا وشاجني موقف كيجا وحوي هاي وطبعا كوبا عنا إنا حسيلان ما دام أيهين معركتي ضد أشقينا يا هل مرشح وكلية حتى أنا وحد سيد عركتين أي سوا صارين شروطها اللي جرب وقفها من ذا حينها كان وقنا يجوب اللان هو صور دمان تود خلاف سن دستور كجوب اللان هي دستور كدولة فدر ألكا أو أي عدة هاي اللي ودي أري إن هل حبن أما هل مشرح لو أشقيه سيد الدكتور وحيابها عجيب كعركتين وحاكم ذا شروطه أن ملبا حكمة هي عقل توان عن كل سنين فإذا عن المادة أولى هين لبنى كيني كره أي قوة ذقرن سيد الدكتور ما في إشي مادين مرشحين تا حلك مدحوينها وتاجن جبلان أو كسر المجال ذاك اسمعيو وحن سلق هذا أن أولا وحيابها عيسو صارن أما وحيابها عيسو ململوقين قد كشاك الدور شدو إنونا نخسينين إسلام أركان ويهي وحبا كمتشيران فاتلة قد الدور شدو كبالان أو مان تشاعي وقت الدوان قلين تا مشرحين تا يا أوقبتي إنا إسكود دوان قليان مدى صدح مع الموضة دمان مشرحين تا أطرطم يحيل كمدحوين لما جبالان وحانا حسيد مدن إني وليقي لك كجرتو هبك صوحلستا بارلمان كعصب إلا دونيو إني دورتان شن يتبانك أغس مدحوينها عصب يجبالان إمن كان مقدشو سريه قاس عبد حسن محمد أو كسمها تليها عيدا كحوق دلك الصوماليين أي حبنا يسكو جيرو نقاتير إيو كالكالي العاف ماد أو مركاسي لدلع سي أحري درجة سركان لمو سراكيشن لدلع سي أو غار هايو إلا إيو سيديت نسيد حبنود أي دوان نكسو بيري عيدا كحوق دلك الصوماليين تليا عيدان كان دولكا غاشان لغوت ادوا يوس فراغ او مناسبة دان لو قبتي سراكيشة كالي ايا او شيغي داقاترين تا ايو كالكالياشا عاف ماد ان اقون تو داي واحو قبتان عيدباد ها دولة دا سوماليين دانكي سنة كسيمها تليا عيدان كحوغ دالكا سوماليين اهنا تليا كحوغين كسريقاس عبد حسن محمد ايا كولادر دارمي حبناها درجة دالسي ان اي او ديار قروبان الشقاذك ما دامو عيدان كحوغ دالكا وكجرو دقال كدنا كوحدال الشباب saraakiishan la dalacsii oo dhalinyaro u badan ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaqo bilaabay bishii December ee sanadkii ka soo tagnay ee 2018 kan habeen hore ay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalacsii saraakiilka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka hawlgala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho imin kana Cabdu Waaq qaar ka mid ah waxa garadka maamulka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay gudiga dibaysiinta maamulka Galmudug ee uu markaas ku dhawaaqay wasiirka arrimaha Soomaaliya wax garadka degmooyinka Cabud Waaq iyo Xaraale ayaa iska diiday dhamaan xubnaha gudigan oo ay sheegeen in aysan matali karin deegaanada maamulka Galmudug wax garadkan ayaa waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheer uu ka baxay ballantii uu la galay markii uu booqday deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud warka soo baxay waxa garadkan ayaa lagu sheegay in aysan ka mid noqon doonin maamulka Galmudug ee uu markaas dhisaayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheer maadaama aysan ku qancin dadaalada dibweysiinta ee wada dawladda federaalka Soomaaliya waa hagaag daabadeel qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynaa wararkii subaxnimo aad kala socoteen bogga YouTube ka fadlan hadii tahay markaad kugu horeysay aad soo boqatay waxaan ka codsanaynaa in aad naga hilmaameen subscribe gabareelka furo si muqaladaas soo gelino aad u noqoto daawadaha oo markaas ila asxaabtaad waa la wadaagi kartaa wixii afkaara qaybta commenti aad nagu reebi kartaa waad ku maasanteen sida quruxda badan ee aad nagu taxantihiin intaan warkan warkiisii xigaan ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.